gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo ka hadlaya xaaladda dulka ku jira iyo cudurka shuban biyoodka ka dilacay magaalada Burco wuxuu umada ugu baaqay in la iscaawiyo arintaasina laga hortago ci weeye inaynu wada kulmino ciddiina la joojin maayo haddaba la gurmay mucaarid iyo maxaafid iyo dowlad intuba waa inaynu wada dhaqaaqna idinka qudhiin dooda meesha tagoo kasoo warama maxaalkan agteeda ka qab bulshadu ma intay qabteen baaban yaray waa ordaysaa dowladka cudurka gaabinina dhanka kale gudoomiyaha golaha guurtida oo saxaafadda wax ka weydiisay inuu saameyn ku yeelan doono doorashooyinka Soomaaliland ayuu tilmaamay sidani inta ka horreysaanu ilaahay ka barira inuu naga qaado maxaadi doorashada ay guletuysa insha allah waxba inaga bahari maayaan haddaanu kicin insha allah na gaadhsiin mayso ilaahay na gaadhsiin maayo iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha allah in aynu dad ahaan ummad baynu nahay qaran baynu nahay dowlad baynu leenahay golayaal qaran baynu leenahay shicib wanaagsan baynu leenahay oo iscaawiya sidii abaarihii baanu isku taakulaynaynay ee aynu uga hortagaynay masaa'ibka dhaca tii abaaruhu kala tanna inaynu sidii oo kale shicib iyo dowladba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka hortagno oo inta aanay waxyeeladeedu aanay faafin aynu si wada jira aynu uga hortagno ilaahay ka rajaynaya ilaahayna ka baryaya way ku keeni kartaadoo waxa weeyaan markay dhibaato dhacday meel ka dhacdaba kolley dee waxyeeladeedii leedahay way keeni kartaa laakiin waxaan ilaahay ka baryaynaa oo ilaahay casiiska casa wajallaha aynu ka baryaynaa shicib ahaan iyo ummad ahaan waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu inoo soo rogo caafimaad taama tii aad wejisay ahaydiin tala qaranna dee dowladdu may yaraysan wasaaradda xaayin wasaaraddan caafimaadku waa tan aada iyo aada u dadaalaysaa dee waa u baahan tahay in laga yeesho waa daacuun ilaahbay naga haya daacuunku meeshu maro asxaabtu nebigu waa la xidhi jiray berigaa asxaabihii taa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa